بسم الله وكفى سلام الله عليكم أردد قيمة هي قاية وحديرو تنكسو دوالة عشر كي شن يتضباطنا Practice and Progress Sauce. When a light passenger plane flew off course some time ago, it crashed into mountains and its pilot was killed. The only passengers, a young woman and her two baby daughters, were unhurt. It was the middle of winter. Snow lay thick on the ground. The woman knew that the nearest village was miles away. When it grew dark, she turned a suitcase into a bed and put the children inside it, covering them with all the clothes she could find. During the night, it got terribly cold. The woman kept as near as she could to the children and even tried to get into the case herself, but it was too small. Early next morning, she had planes passing overhead and wondered how she could send a signal. Then she had an idea. She stamped out the letters SOS in the snow. Fortunately, a pilot saw the signal and sent a message by radio to the nearest town. It was not long before a helicopter arrived on the scene to rescue the survivors of the plane crash. Budhiga sharciyada lagu barayo casharka kan waxa weeye perfect ama blue perfect simple present or what a continuous sos calaamada siyada ah waa calaamad lagu yaqaano dhanka xariista siiba isbitaalada caruuraha ay ku dhalaan oo macnaheedu hooyooyinka ay ku dhalaan caruurta lagu dhalo waad ku aragtaan inta badan iyadoo ay u badan tahay gratis hadaan la musuqmaasuqin. When gorti a light passenger gort plane gorti dayurad rikaab ah oo iftiinkeedu baxayo oo nalku bilik uu leeyahay flew over ay ka duushay course macnihii ay ku duushay waddadeeda sometime ago wax yar ka hor macnihii jidkeeda ay ku soo duushay it dayuuraddaasi crashed into waxay ku burburtay mountains buuraha ayay ku burburday wey and its pilot duuliyaheeguna was killed waa u dhintay the only passengers rakaabka keli ah ee dayuuraddaasi saarnaa ahaa a young woman haweenay yar and her two baby daughters iyo labadeedoo gabdhoodoo yaryar were unhurt waxba ma aysan gaarin it dayuuraddaasi it waqtigaasi was waxay ahayd waqtiga dayuuradda ay dhacaysay waxaa la joogay waqti ahaan middle bartamaha of winter ee xagaaga ah xagaaga soomaaliya roob ayaa ka da'a laakiin yurubta ama waddamada galbeedka badi waxaa ka da'aya baraf snow barafka ayaa macnihii it was waxay ahayd the middle of winter xagaa bartamihiisii ayay ahayd snow barafkuna lay u yaallo thick isaga oo adkaaday on the ground dhulka the woman haweenaydu new waxay ogeyd that the nearest village in xaafadda ugu dhow was ay jirto ama ay jirtay miles away dhowr mile when gorti it grew uu koray dhaag gudcurku mugdigu markuu batay she haweenaydu turned a suitcase boorso gacanta iyadoo ay wadatay ayay u rogtay into a bed sariir and put the children caruurtiina waa ay ku riday inside it boorsadii gudaheeda halkaad waxaad ka aragtaa hooyadu in ay macnihii ka naxariis badan tahay wax walboo nool marka laga reebo rabbiga inaa wada abuurtay when gorti it grew dag gudcurku markuu soo batay
شي هواني دو تانت وحي أرقتي a suitcase بارسا قعمت بي أرقتي into a bed سرير بي أرقتي and put the children inside عرورتينا وحي أكرد دي قدها it بارسا دي قدها دا كافرين يدا كو دبوليسا يدا أكو قرينيسا دم بارسا دا with all the man the clothes لارك she could find أي يدو هلك دي during انتي لغو قدها جرى the night هبينكي it هواني دو got it يعني وقتigu قد وحو نقضي terrible call مد قبو درن ويمادي قبو جي ايا معني فراك بطي the woman هواني ذو kept way ورورسي way الى لسي وحي اقبطي as city the near اي وقدو as she could اي وقسي لوان كرتي اقبسطي to the children عرورتا عرورتي كستو اي حنانين كرتو أي وجودو أي معني هاستي كسوق شوي برصدة عرورة كتيران and even حتى تريدو حيسكو ضيضي to get into in a قشة the case برصدة herself نفس الدهذا ببرصدة in a قشة يسكو ضيضي محايا لي قبوا درم بجري but like he said it was too small برصدة add by ويريت early next morning صبحي دمبي she had وحي مقشي plane is the يورادو passing a قشة overhead مدحيدة ديورادة كغوشي مقشي and wondered وحينا لايابتي how سيدا شي هواني دا سي could send ايوغو ديري كدي a signal فرين سيدا ايوغو ديري كدي باي لايابتي then كدبنا شي هاد وحي يدو هشي an idea فكرت she stamped وحي دجيسي out وحي دبادة كود دجيسي the letters ورقادة sauce اي كود دجيسي in the snow برفكا barafka ayay warqadii soos ku dhajisay macnahi warqadii soos bay ku dhajisay barafka fortunately nasib wanaag a pilot duuliye saw ayaa arkay the signal fariinta and sent wuxuu u diray a message fariin ayuu u diray by radio raadiyo ahaan ayuu fariin ugu diray to the nearest town magaaladii ugu dhaweyd it was waxay ahayd not longer waxaan sidaaba u dheereyn before ka hor intii a helicopter dayurad qumaatiga u kacda ee loo yaqaan helicopter arrived on a timaada the scene goobta to rescue si ay u badbaadiso the survivors badbaadayaashi of the plane ee dayurada ka badbaaday crash burburkeeda sauce when a light passenger plane goortii dayurad birqayso oo rakaab flew off the course ee wadadeedu ku dhacday sometime ago wax yar ka hor it dayuradii crashed in waxay ku burburtay the mountains buuraha and it is pilot duuliyaheeduna was killed waa uu dhintay waa uu qurbaxay the only passengers rakaabka kaliya ee dayurada saarnay ahaa a young woman haweenay yar and her two baby daughters iyo labadeeda gabdhood oo yaryar were unhurt ma aysan dhaawacmin oo waxyeelo ma aysan gaadhin it was the middle of winter xagaa bartankiisa ayay ahayd snow lay thick barafka uu macnaheer raxan dhulka u dhooban yahay on the ground dhulka the woman haweenaydu snow knew waxay ogeyd that the nearest village in xaafadda ugu dhow was miles away ay u jirto dhowr mile when it grew dark haweenku markuu soo koray ama gudcurka markuu soo batay she turned waxay u rogtay a suitcase boorso gacan ay wadatay bay u rogtay into a bed sarir and put the children caruurtiina waa ay gelisay inside gudaha it boorsada kafiring iyadoo ku dabooleysa them macnihii caruurtaasi with all the clothes dhammaan dharkii she could find ay heli karaysay during intii lagu guda jiray the night habeenkii it got terribly cold qabow daran ayaa yimid qabowgii baa soo batay the woman haweenaydu kept as near as she could the children dhowaansha halka sida ay ugu dhowaan kadhay caruurta ayay ugu dhowaatay and even xitaa tried waxay isku dayday to get into the case herself in a boorsada nafsadeedu ay gasho but like he said it was too small boorsada aad bay u yarayd early next morning subaxii dambe she had waxay maqashay balaynays dayurada passing gooshaya overhead madaxeeda ka gooshaya and wondered waana la yaabtay how she could send a signal sida ay u diri kadhay fariin then kadib sida ay dayuradaas fariin ugu diri kadhay way then kadibna she had iyadu an idea fikrad bay heshay she stamped out the letters waraaqihii soos ku qornaa ayay in the snow
waxay dul dhigtay barafka. Fortunately, nasiib wanaag, a pilot duuliye ayaa soo arkay the signal fariinta and sent a message. Fariinna waxa uu diray by a radio isagoo isticmaalaya raadi ahaan to the nearest town magaalada ugu dhow. It was not longer, maba aysan ahayn wax sidaa u fog, before a helicopter arrived, ka hor markii ay timaaday dayuurad qumaatiga u kacda on the scene goobta, to rescue si ay u badbaadiso the survivors, kuwii badbaaday ee ka badbaaday of the plane crash, burburkii dayuuradda. Mudanayaal iyo marwooyin, kaasina waxa waa 10-kii 5-iyo-7-aad buuga New Conceptive English Book, firqadiisii Practice and Progress. Casharadana waxaa idiin soo gudbinayay anigoo ah Ustaad Adam Increase. Waxaan idinkula dardaarmayaa 10-kan 10-ka xiga ka hor haddii inala kala qaato sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay. Xamuulka iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Camalkana Ilaahay dartii u qaba, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii eebe uu arkayaa. Haddii 10-kan kan ka dambeeya ka horna la kala qaato, nafta laysu dhiibaya laysma siine, idama leejana ballantanada waxaa weeye dhammaantiinna Jannatul Firdaws. Ardayay Firdaws.